maanta waa maalin weyn oo aad u farxad badan maadaama ninkii la kari waayay isla markaana maalintii u dambeeyayba waan waantiisa ay socotay cagta la mariyay waxaan ula jeedaa mahad cabdiashe ciidamada SSC ee xaqudirirka maanta waxa ay gaareen guulihii ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaa maanta ay xaqiijiyeen waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa dagaalka sida ku bilowday iyo weliba meelaha hadda kala marayo guulaha ay soo hooyeen ciidamada SSC SNM jab aad u xoogan ayaa soo gaaray qoraal ka soo baxay dhanka Soomaaliland waxaa lagu sheegay in halkaasi maanta jab xoogan uu ku soo gaaray ciidamadooda iyagoo sheegay in halkaasi ay gurmad ay gaarsiin doonaan balse halka uu marayo aan la cayimin farogood marka hore soo dhowow marka xigo aan ku bilowno dagaalkan iyo maanta sida u bilowday iyo guulaha la kala sheeganayo walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaanba bulshada soomaaliyeed intaa kadib waxaan hambalyo iyo boogaadin u diraynaa xoogaga SSC ee darbaaxada lama filaanka ah ku dhuftay isbahaysigii SNM iyo weliba mahad cabaashe oo in dhowaalaba laga dhursugayay lagana samray inuu magarnaysa uu ka mid noqdo xoogaga hadduuse ka mid noqonaynana uu dalka dhaafo dadka ree SSC oo muddo dheer ku jiray gacanta SNM ayaa waxa ay haatan ku midoobeen iyo weliba beelaha kale fiqishin warsangari iyo weliba ummadda degta saddexdaasi gobol aan idhaahde waxa ay isu xilqaameen in ay yagleelaan dowlad goboleed oo ay la mid noqdaan ummadaha kale dalka Soomaaliya ka midka ah ama dowlad goboleedyada ka jira dalkaasi Soomaaliya si xuquuqdooda iyo xaqooda ay u helaan taasina sidaad la socotaba mar walba oo dadka qofka bini'aadamka uu xaqiisa dhacsanaya waa lama huraan inuu dhiig u daadiyo marka arrinta maanta meesha dhacday waa arrin aad iyo aad loogu farxo weeye waxayna ahayd ama mahad cabaashe ciidamadiisu waxay ahaayeen kaabadii isku xoreysay ciidamada tukarag iyo deegaanada kaga sugan maamulka Soomaaliland SNM iyo weliba ilaa Hargeysa kaabadii u dhaxaysay buu ahaa waxaa kaloo xusid mudan sida aad la socotaan bocod dhowaan soo baxo sir oo laga duubay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliland ninka lagu magacaabo Kaahin ayaa waxaa mar wax laga weydiiyey ree SSC dadka kala joogaya wuxuu yiri in koore iyo wasiirada kalaba wuxuu yiri waa qashin buu laakiin wiilka mahad cabaasha wiilka yarka ah oo kale haddaan heli lahayn yacni ninkaasu aad buu ammaan ogala dul dhacay ammaantaana wax kale ma ahayna siduu maamulka SNM daacad uu ninka ugu ahaa ayaa waxay ahayd xadgudub xilli lagu xadgudbahayo dhibaato fara badan ee loo geysanayay bidhaanow dadka ree SSC oo muddo dheer lagu leynay magaalada Laascaano laakiin maxaa keenay in ninkan oo kasoo jeeday basha dhulbahante in dhulbahantihii kale ay weerar ku qaadeen iyagoon ognahay in ay jiraan goobo kale oo mataqaana magaalada ku hareereysan oo ay ka mid tahay Goojacada iyo meelo lamid ee ku sugan ciidamada Soomaaliland maxaa keenay marka in guulwada kaliya ee maanta ay xoogga ay saaraan walaalle guulwada in xoogga maanta la saaro waxaa keentay ninkan sida aan kuu sheegay wuxuu ahaa kaabadii isku xidheysay Hargeysa ilaa iyo tukareed iyo ciidamada maamulka Soomaaliland xagga ka joogay waxaa la socotaan maanta dagaalka wuxuu galay maalintii labaad maalintii labaatanaad buu galay maalinta labaatanaad uu galay intaasi mahad cabaashe waa lala hadlahay waxaa lalahaa walaalow nin waxaa tahay ree SSC nin waxaa tahay jaamac siyada nin waxaa tahay magaalada sida loo burburiyey Laascaanood ee dhibkan aragtay loo geystay nin ka soo jeeda tahay walaal waxaa lagu yiri nimankaas ii door anagu waxaan nahay cadow baan isku nahay hanoo soo raacin weliba waxaa la yidhi muddada labaatanka bira dagaalku socday soddon iyo saddexda oday waxaan jeedaa garaadada iyo ugaasyada ee deegaanadaasi ku sugan wax kasta waa lagala samray xataa lacag hal milyan oo dollar oo kaasha miiska waa loo saaray waxaa lagu yidhi haddaad dhaqaale ka helaysay SNM walaal annaga ka dhaqaale badan hal milyan oo dollar oo kaasha walaa kumayna siinine laba kun oo dollar oo mushaar u qaadanaysay iyo laba kun oo koolo hawl fulinahaad yaad qaadan jirtay bishii oo weliba asxaabtay saraakiisha ka hooseysa ay kula cuni jireen hal milyan oo dollar baan miiska ku saaraynaay meeshaadoontaad ama turki aad ama soomaaliya gal oo maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee muqdisho tag ama etoobiya aad meel allaala meeshaadoonta aad ama meelka xilkaasina laakiin maanta nimankaas waan kala farxalanay hanoo soo raacin hanoo jabinin waayo waxaa la yidhaahdaa
مر والبو او دادكو لغا هلو انا قيب سانتا اما قيب اذيكا كم دا اللي هلو والغو جمن والغو ديري وا ديفايد ان رول وحي ودامادا خيا يوروب اي شانتا اها اي قارادا افريكا قوميستي اي انجريس كا برتقال كا تاليانيكا اي وليبا مقرن ايسا ودان كا فرسيس كا وغو دقان حما ودامادا افريكا وحي كو قوميستي محوها افريكا وحي اهيان كالا قيب او حكم مكا إن عباشي والله شيغي إن مقرني ساي كالقايبين تمانتا في السيسي داد كابيلا هل كادغا إن مقرني ساي وكاداي لكن وكادغا عضيغي مركو كادغا عضيغينا حرادة قولوضو وعيدة مفر بادن أو مقرني ساي في السيسي كتشوغين مددي وقدن بيسي ولي بتطبعاتي وقدن بي أيه كسو قوستي وحانو كبيرين حوغاق الدفاع قران intee billigeen ee horta xirada waxa la yiraahdaa galbeedka ku taala waana xirada isku xireysay sida aan ku sheegay Hargeysa iyo Tugaraq ciidamada ka kala sugan ee Soomaaliland isku xireysay way waxa yaalay taangiya farabadan baayaal xirada waxa yaalay hub aad u farabadan suuga kaliya ugu yaraan ilaa 4 xaba ah ee laga qabsaday baabuurta kaarayaasha yaalaya ilaa iyo tira kashan gaaraysa dhashiku asagu waxa weeyaan waa waxad ka baxba jiibka iyo kuwan kale baabuurta la saaray iyaga iska badaaba ta kale maamulka Soomaaliland waxay sameeyeen maadaama ay dagaal ku jireen in baabuurta abdi bilayaasha dhamaan intii kulka ka wada gooyeen inay saareen maxaan ku dhahay hubiyaal iyo baab iyo dhashiku inay wada saareen marka maanta dagaalka غنيمة وحلي لها ترى أفك عارم غنيمة اللي بقولها في إس سي دجال كدت ككجد أنت يدت كاتشو هذا ده وحابة أقصي وحاسم با غنيمة ده يهوب كي هنتي ده إيمان تماشى حرارة كهلين يصير إيمان تو أكل قاعد يودد يسكو حريسي كعبد أحد أيون عباشة وها يسكو حريسي صير إيمان تو أكل قاعد أيا وحي تقول وين والله ما في لنا وين هذا هذا وين هذا بقى وتمبين maladhi kala weerarkan lagu qaaday in aan baashay inuu ka dambeeyay hadalkii garaad jaamac garaad Cali oo ahaa waxaan keenay doonaa aqoonsi ah in qof kasta oo beesha ka tirsan la aqoonsanayo kuwa qaarna aan ka saari doono hadii ma taqaanay ee noo hoggaansamin marka hadalkaasi sanama dhig kara marka in aan baashay waxa laga saaray beesha wallahi in aan baashay waxa weeyaan in badan ba horta loo digay bini aadamkuna waxa weeyaa soomaalidu waxay ku maamahdaa ama afeef horalow ama adkaysinta balahow in cabaash in badan baa loo sheegay muddo bil ahla la hadlay muddo ka horreysay oo intii ay dagaaladan ay wax la abaabulayay hawshan ay socotay baa ma garanaysaa ayaa laga hadlay waxa lagu wariyay nimankaasi in badan bay dhibaato noo geysteen 106 ruux bay naga dileen waxa weeyaan horumar iyo wax laala waxan ku hayna ma jirto hadaan gumaysi yeelin ingiriiski cadaa ee maxaan ku dhahay la dhihi jiray calankiisu kama dhaco adduunka dunida kama dhaco ayaan iska kicinay niman daraawushaanahay niyahu waxa weeyaan hadii bannaanka naga mar hadaan anagu maamulno haday waxa weeyaan maamul aan noqonayno waxa weeyaan kama xumin Puntland iyo Soomaaliland iyo Galmudug kama xuminay ayaguba waa qabaail isu tagay oo maamul sameystay dawladda federaalka ee Soomaaliya kamid ah anaguna waxa weeyaan laba gobol iyo barbaar haysana maamul baan noqonay in cabaasho farta naga qaad in cabaasho waadiiday musabbixi iyo maxaan ku dhahay wasiirkaayn baan ku dhaarta arintaasina inay maanta soo afjaraan dhalinyarada RSC aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana guul lama filaana waayo qofku haduu tagina waayo waxa weeyaan adawgeena ka hadhay waayo waxa weeyaan waa la raacinaya waxa jira waxa uu ku andacoonayo oo kamid ah in saraakiil sarsare oo bashar dulbaanta ah in loo shaqaaleysii samahan la carbinay dhawaan oo inay hawl galan rabay iyo ballanqaadyo badan loo sameeyay arintaas maxaa ka jiray arintaas horta waxba kama jiraan ballanqaadyo kale oo dhaqaale waa iska jiraan oo hadda waayadan dambe inta uu meesha ku joogay ballanqaadyo dhaqaale oo nuux taani iyo ay u sameeyeen ninka lagu magacaabo maxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Biixi ayaa jirtay laakiin
dhalinyarada uu sheegay ila dhul baahdu waa sii qaadanay dadka deegaanka degan dhalinyarada uu sheegay ee ku sheegay 8 dhalinyara baa saraakiil ugu tababarahaya waxaan la ii sheegay hadii in abaasho aad ka mid noqoto xogaga SSC waxaan ku sheegayna in dhalinyarada aan u sameyn doono xabaal wadareed iyagoo nool nool arintii dhul baahantay iyo dadka deegaankaasi degan iyo warsangar iyo beesha gabooye waa la is wareystay waxa la yiri war ma wax inagaga maqan oo saraakiil loo tababar hayaa joogta waa may waa la soo waayay arintii markaa waxay noqotay arin been abuura oo aan waxba ka jirin oo uu ku andacoonayo ku awrkacsanaya mahad cabaashe mahad cabaashena maanta wa alxamdulilah hadday soo afjarmeen waxaad arkahaya kiliib yar oo mid ka mid a saraakiisha SSC ee ka dagaalamaya maxaan ku dhahay xerada guulwade ee haata maanta la qabsaday oo leh odayaashu in badan bay noolu qabteen mahad cabaashe ee mar hore iska kicin lahayn waxa weeyaan wuxuuna ahaa qodax nagu taagan oo ma garanaysaa ay nooga dareed SNN marka waxa weeyaan isagoo nabad qaba hadduu meesha ka baxay waxaan leeyahay iidoorkiisa ha aado aada weyn waa maasan tahay daawadayaal waxaa intaas ku soo afmeeraan barnaamijka kooban in ku dulmeerina xaaladaha sool sanahkiya cayn waa gobolada SSC iyo weliba jabkii weynaa ee maanta halkaas ka qabsaday mahad cambaashe oo ah nin inta badan u shaqeeyo maamulka Soomaaliland weliba warar kale oo dheeraad ayaa noo soo socdo saacadaha u dambe saacadaha soo socda insha allah ayaan halka idinkula wadaagi doona muqaal shariyeed saaxiibtiinana